madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed heer shabeelle cali gulla xuseen oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa muqdisho ayaa waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay guddoomiyaha guddida madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa abukaate maxamed xuseen xamuud kulanka labada mas-uul ayaa markii hore ahaa isxuguraysi waxaana intiisii dambe diiradda si weyn loogu saaray arrimo badan oo quseeya la dagaalanka musuqmaasuqa ba-an ee hadheeyey soomaaliya horumarinta hay-adaha la dirira musuqmaasuqa iyo ka shaqaynta samaynta hay-ado diyaar u ah samaynta maamul wanaag toosa musuqmaasuqa ayaa inta badan ah mid ka mid a waxyaabaha ragaadiya dowladnimada waxaana markasta oo musuqmaasuqa uu bato yaraada waxqabadka xilligaasi kulankooda waxa uu ku soo beegmay mas-uuliyiintan iyadoo ay jiraan musuqmaasuq badan oo la sheegay inuu hadheeyey doorashooyinka si gaarana midda golaha shacabka oo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada weli si toosa uga bilaabantay madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed heer shabeelle cali gulla xuseen ayaa intii kulanku uu socday waxa uu qiray in maamulkiisu uu ka shaqayn doono ka fogaanshiyaha musuqmaasuqa waxaana uu tilmaamay in muhiim ay u tahay guud ahaan waddanka in laga fogaado musuqmaasuqa islamarkaana laga shaqeeyo horumarka guud ee dalka musuqmaasuqa ayuu tilmaamay inuu yahay mid curyaaminaya jiritaanka dowladnimada soomaaliya sidaasi darteedna aan loo baahnayn in lagu sii dhex jiro dhankiisa guddoomiyaha guddida la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxa uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka heer shabeelle sida uu iskaga xil saarayo la dagaalanka musuqmaasuqa waxaana uu tilmaamay in guud ahaan mas-uuliyiinta looga baahan yahay ka shaqaynta ka hortagga musuqmaasuqa waxa uu xusay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo in la dabar jaro musuqmaasuqa sababtoo ah wuxuu caddeeyey in haddii musuqmaasuqu meesha uu ka baxo soomaaliya ay gaari karto horumar aada u ballaadhan islamarkaana ay ka yaraanayaan dhaleecaymaha kala duwan ee kaga yimaada waddamada caawiya soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ku yaala geeska afrika ee kasoo kabanaya burbur waqti dheer ay ku jirtay waxaana musuqmaasuqu uu kaalin sare kaga jiraa arrimaha dowladnimada idaarus maagine wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.